maryaha guud ee dekedaha somaliland saciid xasan cabdilaahi ayaa sheegay in ay sare u kacday tirada maraakiibta kusoo xiranaysa dekeda magaalada berbera intii ka dambeysay furitaanka dekeda cusub. waxaanu xusay in markii ugu horreysay ay kusoo xidheen dekeda maraakiibta aadka u waaweyn. Khadar maxamed cakulleh ayuu noo waramay. wax badan baa runtii isbedelay. waxa ugu muhiimsanaa ugu weynaa wuxuu ahaa container terminalka iyo draafka badda oo la dheereeyey. taa macnaheedu waxa weeye waxa iman kara maraakiibtii waaweyneyd. runtii waxa isbedelay, waxaa noo yimid maraakiib waaweyn oo containerada qaada. containeradii imanayna way soo bateen. waxa kaloo iyaduna markii aanu draafka ama dhiidka badda dheereeyna, waxaa noo yimid maraakiib badan oo sida 50,000 oo mitir tan oo qamadiya oo u socota dalka Ethiopia. taasoo aanay awal iman karayn maraakiibta waaweyn. marka run ahaan guud ahaan dekeda wax weyn ayaa iska bedelay. waana la socotaa in 600 oo kalena lagu daray insha allah bidnillahi kariim, waxa hadhay intii technicalka ahayd 600 wax la bilaabi doonaa bisha 2-toban haddii ilaahay raa. maray marka la eego in dadka matalan fahmi karaya badeecadihii ama gaadiidkii badda kusoo xidhanayay ama kororka qiyaasto maraakiibta adeegga fulinaysa iyo imika, maxaad qiyaasaa? runtii waxaan qiyaasi lahaa terminaalkan cusub ee la sameeyey wuxuu qaadayaa sanadkii 450,000 ilaa 500,000 oo kun oo container. markii horena waxaan hadal garan jirnay 450,000 sanadkii. waxaanan rajaynaynaa imika maadaama barxad ku filan containerada aanu hayno iyo terminaal kaargoogaba run ahaantii shaqadii oo fududaatay, kliingii oo yaraaday, isbedel weyn oo run ahaantii la dareemi karayo ayaa kusoo kordhay. waxaanan rajaynaynaa insha allahu marka Ethiopia corridorka uu furmo inaanu qaadi karayno 40% kaargooga Ethiopia socda. marka 600 kale lagu darana terminaalku waxaa nal garan karaa 2 million oo container sanadkii insha allah. taasina waxaa kutusaysaa in isbedel weyn uu ku yimi dekeda berbera, iyadoo locationka ku taalaana u yahay location muhiima. taasoo na weli bilaabin karaa sanadkii in containerka halkan laga qaybiyo. taay matalan ilaa firiisoonkiiba iyada qoondaday socotaa hore waa tii shuruucdoodii loo dhamaystiray golihii hore ayaan sixiyeen. markaad eegto sawirka guud, maxay isu diyaarinaysaa dekedaad eegto taa firiisoonka wadadiiyo qaybta hargeysa ilaa berbera ahayd ay gebagabo ku dhowday? runtii dekedu waxay isu diyaar garanaysaa inay u noqoto hab mandaqada geeska africa. firiisoonka uu socdaa wadadii waa loo sameeyey, yaarkii waa loo sameeyey, disaynkiiba iyona jirto, tandarkii waa la bixin doonaa haddii ilaahay idhaahdo. waxaa kaloo imika aan saa ka bilownay inaan u xaadno goobtii Ethiopian transportka yaarkii lagu xarayn jiray, maadaama magaaladu aanay qaadi karin in baabuurta lagu soo wadaayo. yaarkii baan maanta insha allahu documentationkiisii dhameynay iyo xaaridiisii isagana dhismihiisii la bilaabi doona. taa macnaheedu waxa weeye dekedo kaliya maaha, laakiin ilaa corridorka wajale inay isku wada xidhnaadaan, gaadiidka la fududeeyo. dekedu waxay u socotaa inay sablay garayso mandaqada oo dhan haddii ilaahay raa. kaasi waxa uu ahaa Saciid Xasan Cabdilaahi, maaryaha guud ee dekedaha Somaliland oo uu warramayey.